إنك بنا صدح بقول عرضي يا وحي ما أنت كقلن تبيان تام عدا جرين هو بيكوت على مجرد المقدسه سيدي وركني كويجيسه وريه إنك في الظاهر مناسبة ديكو قلن تبين يندفع دي تدبعد عرضي ده لما يستي كل يده هكلا دوانا يا ما أنت على وقب تي مجرد المقدسه وحنا كسوق بجري مسؤولين كسعتي دولة فدرة الكسومالية والدين يمرت شرف كلام ترى عرضي ده قلن تبيسة يا وحي جاري صدح بقول عرضي وسقط شرويل اللي يكبره ugu horeen waxa munaasabada ka hadlay maamulaha jaamacadda Green Hope Mustafa Macalin Abdulle waxaan leeyahay dadka maanta safar yahalkaan oo ku marqaatiinay inay shahaado ku dhisin doono ardada waa arday u qaadantay inay saaki shahaado waafi ugu dhisatay la ilaalo u soo dhawaanayay in badan soo maraysa taxsanadood iyagoo juhdi badan ku bixiyay waqtigooda ka miran dhaliyay inay saaki shahaado qaataan muuqaalka qurux badan ay ka muuqato waxaan leeyahay waa dabaraleykiinii intaas mawaayiil mahadcelinta la yidhaahdo midda kale waxaa jirta leebalka hadda fadhiya ardada ah arday ku leebal eeday oo la bilowday laakiin soo gaarsii weyday xilligan oo kale waxaasna dhankiisa ka hadlay gaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dr ismaaciil yuusuf wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gaar ahaan qaybta aniga madaxda ka ahay tacliinta sare ee jaamacadda hoose maadaan waxay idin soo gudbinaysaan oo kooxa ka hadlaya magaca guud ee wasaaradda hambal iyo waxay leeyahay guuleysta insha Allah ta'ala waa guuleysateen jaamacadda Green Hope way guuleysatay hor u socda insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa guul mar walba qaar ka mid ah ardayda ayaa iyaguna dareenkooda la wadaagay Somali Cable wallahi waqti dheer iyo dadaal badan baa u soo bixiyay waxaan u mahadcelinayaa waalidkayga oo aad ii ku dadaalay iyo macallimiintayda dhammaan jaamacadda Green Hope oo dadal dheer isiisay wallahi hablahan waxaan dhihi lahaa waxa la barto waxbarashada waa muhiim ninkii dhadhamiya dareemi karaa magacayga waxaa leeyahdaa cabdi cabdullaahi sheekh aad iyo aad aan ugu faraxsanahay graduatingkayga iyo asxaabtayda ilaa qalin jabisay faculty-ga waxaan ka qalin jabiyey criminology security study aad iyo aad aan u faraxsanahay aniga iyo intii ina qalin jabisay iyo bulshooyinka Soomaaliyeed khaasatan waxaan salaamayaa waalidiintay oo aad ii soo gaarsiiyay heerkan xildhibaan farxiye muumin cali ayaa soo gabagabaysay munaasabadda waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa professor Mustafa oo isoo wacay maalin dhaweyd oo ii sheegay Green Hope waa fikir waxaan dhahay Green Hope maanta ka soo baxday meeshaan green waa cagaar cagaar wuxuu leeyahay runtii labo micno cagaar wuxuu leeyahay barwaaqo indhaha u roon cagaarna waa sumadda islaamkeena uu leeyahay hoobna waa rajo haddii la helay cagaar oo doog ah oo aan ku indha doogsanayno iyo rajadii ay iswaafajiyeen magacaas waa la haleesheen ee waxaa idan leeyahay hambal iyo maanta waxaan kaloo idiigu hambalyeynaa waxaa la dhahay 13 sano ka hore la soo saaray waa dufcadii 7 waa qiyaasi kartaa inta markii ay dufcada koowaad ay sameysmeysay ilaa 5 sano 4 sano inaa ku soo rafaadeen markii la bilaabana ay wax walba oo bilaawe ay dhamaadaan u dhabar adeegii aa u dhabar adeegteen inaa soo saartaan arday Soomaaliyeed waqtigiina iyo juhdigiina ay geliseen badasheen wixii loo idmaray dowladda Soomaaliya inay qabatana waa idigaga mahadcelinayaa mar labaad kafee Daahir Ibraahim Soomaali Cable magaalada Muqdisho